isticmaalka sunta cayayaanka si aan halis ku jirin. Sunta cayayaanka ayaa loo isticmaalaa si looga hortago, loo ilaaliyo ama lagu tirtiro cayayaanka, naqaashka, iyo cudurrada beeraha ku dhaca. Haddii aan loo adeegsan suntaasi beeruhu, waxa ay halis ugu jirtaa inay weeqdo korriimadooda. Haddii aan si hagaagsan loo adeegsan sunta cayayaanka, ayaa waxyeelladeedu waxa ay ka badan tahay waxtarkeeda. Waxaa had iyo jeer lagama maarmaan ah in si feejignaan ah loo adeegsado, marka hore iyo marka dambaba. Sumadda sunta cayayaanka. Mar walba iska hubi in aad akhriso sumadda sunta nooca ku dhegan inta aadan isticmaalin. Waxaad iska eegtaa calaamadda khatarta iyo digniinta ay bixinayso. Tusmada waxa ay sheegaysaa in kiimikadu tahay sun, daxalaysato, holacdo ama ay qaraxdo. Xuduudda muuqaalka ku xeeran waa muhiim. Hareerta dhinaca ku wareegsan hadduu badan yahay, khatartuna waa ay badan tahay. Khatarta caafimaadka. Haddii ay dhacdo in aad taabato, mar kasta la xiriir khabiirka ilaalada sunta ama dhakhtarka. Waa kan qaar ka mid ah inaad xasuusato marka shilka noocaasi oo kale ah uu dhaco. Haddii ay dhacdo in aad liqdo sunta cayayaanka, markiiba si dhaqso ah u tiigso khabiirka ilaalada sunta ama dhakhtar si uu kaagala taliyo daawasiinteeda. Haddii ay jirka ama indhaha ay sunta kaa gasho, si dhaqso ah biyo ugu maydh qiyaastii 15 ilaa 20 daqiiqadood. Haddii aad aragto qofka qaatay neef sumaysan, u kaxay shaqsigaasi fagaaro hawo qaadasho cusub leh. Haddii aanu neefsan karin, sii neefsashada macmilka ah, iskana ilaali khatarta in aad adiga laftigaada ku sumowdo. Deegaanka. Sunta cayayaanka waxa ay khatar ku tahay deegaanka, waxayna si fudud u waxyeelaysaa uguna geysan kartaa waxyeelo xoolaha iyo hoyga ay dhulka ku leeyihiin. Markaad u adeegsanayso sunta cayayaanka meel dibadda ah, markasta adeegso xindaab loogu talagalay in aan loo isticmaalin meelaha xasaasiga ah. Dharka difaaca sunta. Markasta waa inaad si buuxda u xiran tahay dharka loogu talagalay difaaca sunta. Xusuusnow, dhammaan dharka iyo koofiyadda aad u isticmaashayba buufinta sunta u dhaq si ka soocan dharka kale. Adeegsiga sunta cayayaanka. Markasta tijaabi taagta qalabka cusub in ay ku shaqayn karto xaaladaha howlfulinta si loo xaqiijiyo in ay si hagaagsan u shaqaynayaan. Markaad sunta u isticmaalayso bannaanka, xusuusnow, iska eeg xaaladda goobta, samay meel xindaab ah, iyo in aad abuurto qorshe jawaab degdeg ah aad ku bixin karto. Qubashada. U diyaar noqo sunta qubata adigoo xiranaya dharka difaaca loogu talagalay, waxyaabaha dhuuqa sunta, xaaqin, badeel, iyo tanagii lagu shubi lahaaba. Had iyo jeer calaamadee tanaga ama haanta qashinka, tanaga ama haanta waxyeelowday. Si joogto ah waa in aad u kormeertaa tanagaasi. Haddii ay noqoto in aad beddesho mid ka mid ah haamaha, ku shub sunta cayayaanka tanag ay ku jiraan mid la mid ah sunta nooceeda, markaasi kadibna ku sumaday tii aad ku beddeshay. Tuurida. Marka aad tuureyso sunta cayayaanka, waxaad xusuusnaataa 3 shay: dhaq, ka bixi, ku celi. Si isdaba joog ah u dhaq tanagyada faaruqa ah, dabeedna dhaqdhaqa ku shub tanaga la buufiyey. Ka fur daboolka iyo warqadda sumadaysan, iyo ku celi tanaga sunta cayayaanka nadiifsan si dib loogu celiyo in dib loo soo warshadeeyo. Diiwaangelinta sunta cayayaanka. Mar walba diiwaanka sunta ha noqoto mid waqtiga la socota, adigoo adeegsanaya nooca, goobta, inta ay qaadan karto, iyo xogta kale ee munaasib ah. Xogtaasi waxa ay noqon kartaa mid aad muhiim u ah.